Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhageystayaal halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV oo xiladan oo kale aad ka daawataan wixii warar ee naga soo gaaray dal iyo dibadda taariikhdan waxay ku beegan tahay 7/8 bisha 3 sanadku waa 2022 aynu gudagalno warkii oo dhan gudiga fulinta ay hadda lacagta adduunka IMF ayaa ansixisay kaalmad dhaqaale oo dheeraad ah oo la siinayo Soomaaliya taas oo gaaraysa eber dibic 9 milyan oo dollarka Mareykanka kalmadan ayaa qayb ka ah barnaamijka deen caafinta ee dalalka saboolka ah ee qaantu la degtay oo Soomaaliya ka mid tahay kalmada dhaqaale ayaa loo adeegsan doonaa sidii Soomaaliya ay uga soo bixi lahayd waajibaadka geeddi-socodka deen caafinta u dhaxaysa IMF iyo bangiga adduunka ee Soomaaliya 24 Maarso 2024 ayaa kalmadan dhaqaale ay socon doontaa muddadaas ayaa Soomaaliya waxay ku dadaali doontaa waajibaadka ka saaran barnaamijka dinaafinta sanadkan ayaa la joogaa markii sidan oo kale gudiga fulinta IMF ay sheegeen in Soomaaliya ay gaartay barta go'aan qaadashada ee barnaamijka dinaafinta kolkaasi oo Soomaaliya la siiyay in muddo 3 sano ay ku dhameystirto guud ahaan geeddi-socodka dinaafinta muddada ay soconayso budlaan waxa ay bilowday dhaqdhaqaaq cusub oo ay ku muujinayso inay ka go'i karto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyadoo ay soo jeedinayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaas haddii xaaladda sidan ay sii ahaato inay qasab noqonayso in ay si iskeed ah gooni goosad ugu dhawaaqdo sida Soomaaliland oo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa ku hanjabtay inay ka go'eyso jamhuuriyadda Soomaaliya kadib khilaaf muddo badan soo jiitamayay oo ka dhaxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar midaasi oo dab ku sii shiday xiisadda dhinaca doorashada la xiriirta wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgal oo kula hadlayay warbaahinta magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in Puntland aysan marnaba aqbalin wax ka hooseeya dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaam federaal ah. Xasan Abgal ayaa ku dooday in dastuurka Puntland qodobo ka mid ah uu xaq u siinayo inay ka go'do Soomaaliya haddii laga quusto nidaam dowladeed oo ku saleysan federaal. Kaasina waxa ay muujinaysaa in wax lala wadaago Soomaalida oo ay wax wadaagaan in Puntland mar walba ay soo dhaweeyneyso. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyay haddii la waayo dowladda federaalka oo dhowreysa heshiisyada iyo dastuurka dalka inay xaq u leeyihiin gooni u goosad midaasi oo ka dhigaysa maamul goboleedkii labaad oo madax banaani ku dhawaaqa marka laga soo tago Soomaaliland. Ugu dambeyntii wasiirka waxa uu sheegay in Puntland ay doonayso dowlad goboleed dhisan iyo dowlad goboleed dhexe oo wax wadaaga laakiinse aysan dooneyn hal qof oo wax xukuma taasi oo dalka u horseedaysa burbur aad u xoogan. Arintan ayaa noqonaysa haddii ay ku dhaqaaqdo Puntland furfurka nidaamka federaalka ay horey uga maqneyd Soomaaliland oo iyadu muddo 30 sano ku doodaysa inay tahay dalka madax bannaan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxayna ku soo aadaysaa xilli si weyn ay isku hayaan madaxda Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabaha ku hoos duugan sheegashada Puntland ee ay sheeganayso inay ka go'i doonto koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya daawadayaal waxaa qayb ka ah in ay sheegtay koonfur galbeed galmudug iyo Hirshabelle inay yihiin maamulo daciif ah oo meel aysan xukumaan aysan jirin laakiin Puntland taa ay ka duwan tahay. Wasiirka ma uusan soo hadal qaadin maamulka Jubbaland oo meelo kooban xukuma iyo sida ay Jubbaland iyo Puntland ba yihiin laakiin saddexdan maamul goboleed oo dowladda si weyn u taageersan ayuu si toosa wasiirka u dul istaagay arintan oo dad badan la yaab ku noqotay. Markana waxaynu eegaynaa dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaale cusub loo ballan qaaday xilli jahwareerkii ugu xumaa 30 sano ee ugu dambeeyay ee siyaasadeed dalka uu ku jiro. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ansixisay kaalmo dhaqaale oo dheeri ah oo lagu siinayo dowladda Soomaaliya midaasi oo qayb ka ah barnaamijka deen caafinta dalalka faqiirka ah ee deyntu la degtay oo Soomaaliya ay safafka hore uga jirto. Guddiga fulinta IMF ayaa ansixiyay in dowladda Soomaaliya la siiyo lacag gaaraysa eber dhibic 9 milyan oo dollarka Mareykanka ah dhaqaalahaasi oo ay sheegtay in loo adeegsan doono sidii Soomaaliya uga soo bixi lahayd waajibaadka geeddi-socodka deen caafinta. Geeddi-socodka deen caafinta ee dhaqaalahan cusub loo adeegsan doono ayaa waxa uu ka dhaxeeyaa hay'adda lacagta adduunka IMF Soomaaliya iyo bangiga adduunka. Kaalmadan dhaqaale ayaa socon doonta muddo sanad ah
muddadaasi oo ku taariikhaysan 25ka Maarso 2022 ilaa 24ka Maarso 2022 taasi oo ay Soomaaliya ku dabooli doonto waajibaadka ka saaran barnaamijka deenacfinta iyo horumarintiisa muddo sanad ah ayaa laga joogaa markii sidan oo kale gudigan fulinta hay'adda lacagta adduunka ay shaacisay in dawladda Soomaaliya ay gaartay barta go'aanka qaadashada barnaamijka deenacfinta iyadoo dad badan oo dawladda siyaasadeeda ka soo horjeeda ay sheegayaan nidaamka loo adeegsanayo siyaasadda deenacfinta inay tahay nidaam xilligan aan ku habooneyn guud ahaanba dawladda oo dawladda ay been abuur u sheegayso guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool iyadoo sidoo kale ay dad badan qabaan in dawladda federaalka Soomaaliya ay sameysay dadaallo aad u xoogan oo la xiriira sidii dalka deymaha looga cafin lahaa si horumar ballaaran Soomaaliya ay u gaarto markana haddii aynu eegno magaalada Nairobi Allah uu naxariistay xaaskii madaxweynaha hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed oo 7 koor ku geeriyooday isna Nairobi ayaa iyaduna waxay ku geeriyootay magaalada Nairobi Allah uu naxariistay Raxmaan Maxamuud Gacal oo ahayd xaaska madaxweynaha hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyootay magaalada Nairobi Raxma ayaa 7 tagay ku xanuunsanaysay isbitaal ku yaala Nairobi waxaana lagu waramay inay u geeriyootay xanuunka COVID-19 oo sidoo kale Cali Mahdi Maxamed la xaqiijiyay inuu u dhintay 10kii bishan aynu ku gudbi jirno ee Maarso geerida Raxma ayaa waxaa ka tacsiyay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud iyo siyaasiyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabshakuur kuwa oo qoraalo soo dhigay bogagooda Twitter iyo Facebook waxayna ka taasiyeen marwada Allah uu naxariistay Cali Mahdi Maxamed oo ay ku tilmaameen qof aad u wanaagsan oo ka baxday dhammaanba umada Soomaaliyeed waxana ay raxmo ka mid ahayd hantiilayaasha sida weyn looga yaqaano guud ahaanba dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho markana haddii aynu u yara waacino dhinaca iyo siyaasada dawladda Kenya waxay ku hanjabaysaa in ay gabi ahaanba musaafirin doonto Soomaali badan oo ku nool magaalada Nairobi xilli looga adkaaday xaaladda kiiska badda dawladda Kenya ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabo ay ku cadaadinayso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda dalkeeda ee Nairobi sida ay sheegeen warbaahinta madaxa banaan ee dalkaasi Kenya ayaa sheegtay in ay tarxiili doonto Soomaalida ku dhaqan dalkaas ee aan sharciga haysan sidoo kalena ay si gaar ahaaneed u beegsan doonto dadka looga shakiyo falalka argagixisanimo ama maalgeliya kooxaha argagixisada xogta warbaahinta Kenya ayaa shaacisay in ay sidoo kale Kenya ku jirto inay qorsheynayso in hantidooda ay la wareegto shakhsiyaadka Soomaalida ee looga shakiyo maalgelinta kooxaha argagixisada Kenya ayaa hadda u muuqata inay qaadayso tallaabooyin argoosya maadaama ay guuldarro xoogan ka soo gaartay dhinaca kiiska badda oo dawladda federaalka Soomaaliya qarka ay u saarantahay in loo xukumiyo baddaasi sidoo kale xildhibaan ka hadlayay dhinaca baarlamaanka Kenya maanta ayaa sheegay in COVID-19 la dagaalankiisa dawladda waqtiga ay ku bixinayso ay uga daran tahay xanuunka iyo weliba dagaalka oo ay kala kulmayso Kenya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay ku eedeeyeen inuu yahay shaqsi qaadanaya badda Kenya ayna ka baqayaan mustaqbalka dhow inuu ku qabsado dawladda Kenya magaalada Garissa oo ah magaalo ay Kenyaanka aaminsan yihiin in iyagu ay leeyihiin waxaana muuqanaysa in dawladda Kenya tallaabadan ay dad badan u arki doonaan inay argoosi toos ah ku tahay in ay Soomaalida naceeb gaar u muujinayso isla markaana lama oga qaabka ay u musaafirin doonto kumanaan kun oo Soomaaliya oo ku nool magaalooyinka waaweyn oo ay ugu horeyso magaalada caasimadda ah ee Nairobi ee dalka Kenya markana haddii aynu eegno isla xaaladda akiran ee siyaasadda dalkeena aan dib ugu soo laabano shir saacado badan qaatay oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen ayaa la isku mari waayay iyadoo Axmed Cabdikaari Qoorqoor uu kala kulmay Bahdil aad u xoogan Villa Soomaaliya shirka u dhaxeeya madaxweynayaasha 5 maamul goboleed ee xalay ka bilowday ayaa Muqdisho ayaa is afgarad iyo soo dhawaansho yar laga dareemay iyadoo lagu balamay shirar kale oo markaasi diirada lagu saarayo xaaladda akiran ee siyaasadda iyo sidii xal looga heli lahaa shirkan marka la eego awoodiisa waxa meesha looga saaray madaxweynaha mudaxiliidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana Bahdil ku noqotay Axmed Cabdikaari Qoorqoor hadal ka soo baxay Villa Soomaaliya gaar ahaan wasiirka warfaafinta oo uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo ergo uu u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland laakiin dadka qaar ayaa u arka
إن أحمد عبد كاري قرقر استجا أو كعشان يا مذحونياش ما مل قبليت ذا كلام إن أوضل بذي إن ستوس وذا هذا العي وذا جلان شنط ما مل قبليت كتبنا إيسو صاران أنا دعولس لكن فرماجو أيقوب بدل يارين تاسي إن إرجو وإدري مذحونياش دولة قبليت ذا جبلاني بدلان لما وجا حالات الدلك يهلك يقدم بين كرتو لكن مربع مرك كقدم بيسع ولا سياسة ذو أدوح وجن أيال قد ريميا جودا هم برق دقائق سياسة ذات الدلك يدو فرماج الله أركو إن ولي رالي وسنكاهين إن دورشة الدلك أيك قبسون تو gudaha hanta isku soo gabagabeyn waxa weeraray naga soo gaaray dal iyo dibad page youtube ka dawladnimada tv aad kala socoteen hadii aad nagu cusubtiin nagu soo biira oo subscribe noo saara lana wadaaga asxaabtiina kala mahadsanidin